soo dhawaada warka duurnimada aan sida media fadlan hadan ugu cusubtaa subscribe sar gombeelka furuda warkii ugu dambeeyay waa duurnimada jimcaha khudbada xasaasi ah inoo soo socdo fadlan ala joog xuq xasaasi ah ahmed daaci oo afka furtay isla markaasina sheegay madaxweyne farmaajo in uu biil siiyo ururka al shabaab gudoomiyaha hore ee degmada wadajir ahmed xasan cadow ahmed daaci ayaa fariin u diray madaxweynaha soomaaliya farmaajo xasan sheikh iyo sheikh shariif sheikh ahmed isagoo si gaar ah ugu digay madaxweyne farmaajo ahmed daaci ayaa sheegay in ragga hadda siyaasadda isku hayo kuwooda ugu cadcad ay bulshadu wada taqaano wax qabadkooda mar dambane aan lagu goobi doonin ayuu yidhi farmaajo markii dalka lagu dhiibay halkii uu joogay hadda horay ayuu uga dhaqaaqay wax yar kuma dhahayno laakiin laba qodob ayaan ku hay waana in aad mushaarkooda siiso shaqaalaha dowladda iyo ciidamada balse wax ka daranaa yimid oo shabaab ayaad mushaar siisaa ayuu yidhi axmed daaci isaga oo sii hadlaya ayuu yidhi madaxweynena ma aadan xureynin ee xoolihii aad naga qaaday ayaad noo qaybisay annaga iyo al-shabaab marka nin laba mushaar bixiya ayaa tahay al-shabaab kuma dhiiro karin markii hore inay canshuurta degadda garoonka iyo ganacsiga kale ee dalka marka wax dambe oo aad nagu sasabto kuuma yaalin xabadiyaana laga dhaxlin ayuu yidhi dhanka kale madaxweyneyaashii hore ee xasan sheikh maxamuud iyo sheikh shariif ayuu ka dalbaday in mucaaradka ay hogaamiyaan aysan eed ka imaan mucaaradku hadduu dhibaato keeno adinkaa la idin haystaa ayuu yidhi taasoo ula jeeda xasan sheikh iyo sheikh shariif sidoo kale waxa uu ugu baaqay labadaas mas-uul in kursiga sidii looga sugaayay ay ayagana u sugaan dalka aysan u horseedin dagaal doodayaan la joojin laakiin dalkan waxaa ka xaaraam ahay xabaddu inay dhacdo shabaab ayaa horay noogu waday xabad kale yaanan la bilaabin ayuu yidhi guddoomiye axmed daaci wuxuu intaasi ku daray farmaajow ha isdhihin xabad lagugu ridi maayo ee isdhagooley nin yahow ka deg kursiga haddii wakhtigaaga kuu dhammaaday inta aana xabad lagu ridin dhinaca kale qodobka ugu cawaaqibka weyn ee ku jira go'aanadii musharaxiinta mucaaradka musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee doorashada soo socota ayaa shalay shirkoodii ka socday magaalada muqdisho soo afmeeray iyagoona ka soo saaray warmurtiyeed dheer kadib 18 qodob halkaasi la soo saaray shirkaasi oo qaatay muddo ku siman 6 cisho ayaa waxaa looga hadlay arrimaha ammaanka iyo sida loo wajahayo doorashada dalka oo isugu jirta tan baarlamaanka iyo madaxweynaha oo muddooyinkii dambe uu ka taagnaay khilaaf hor leh warmurtiyeedka ka soo baxay shirkaasi ayaa waxaa ku jiray qodob aad u xasaasi ahay kaasi oo sheegay in golaha ay ku midoobeen musharaxiinta mucaaridka uu qabsan doono doorasho ka gedisan midkii hore ay ugu heshiiyeen madaxda sare ee dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada musharaxiinta ayaa ku hanjabay inay qabsan doonaan doorasho ay ku sheegeen mid dalka lagu badbaadinayo haddii ay dowladda federaalka ahi ay qaado tallaabo lagu taabogelinayo doorasho aan heshiis lagu ahayn waxaa kale oo ay ka dhawaajiyeen in qabashada doorashada ay ka kaashan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dowlad goboleedyada dalka sida lagu sheegay warmurti ka soo baxay halkaasi doorashada ay sheegeen in madaxda mucaaradka ahi ay qabanayaan ayay ugu yeereen mid dalka lagu badbaadinayo isla markaasina looga baaqsanayo firaaq awoodeed iyo mid dastuuri ahi haddii dowladda federaalka ahi qaado tallaabo lagu taabagelinayo doorasho aan heshiis lagu ahayn wuxuu galuhu caddaynayaa in isaga oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dowlad goboleedyada uu ka kaashanayo hannaan doorasho oo dalka lagu badbaadinayo si uusan u dhicin firaaq awoodeed iyo mid dastuuri ahi ayaa lagu yidhi qodobadii 18-ka ahaa ee warmurtiyeedkii ka soo baxay musharaxiinta arrintani ayaa imaanaysa xilli ay madaxda mucaaradka si weyn uga biyadiideen xubnaha guddiga cusub ee doorashooyinka kuwaasi oo ay ku eedeeyeen inay ka kala yimaadeen taageerayaasha farmaajo fila soomaaliya iyo hay-adaha nabadsugidda qaranka ee amniga nisa xug xasaasiya xildhibaan mahad salaad cumar ow qoriga dabka ah ee farmaajo kuu soo dhiibay iska dhig adiga ha ku gubanin jawaab culus ayuu siiyey xildhibaan mahad salaad cumar finish xildhibaan mahad salaad oo ka tirsan mudanayaasha aqalka hoose ee baarlamaanka soomaaliya ayaa ka jawaabay hadal shalay ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka banaadir cumar finish oo ahaa in siyaasiyiinta mucaaradka ay si toosa loo dilo duqa magaalada muqdisho ayaa si kulul u weeraray siyaasiyiinta iyo musharaxiinta shirka ugu socday muqdisho ee shalay soo saaray warmurtiyeed adag isla markaasina midba midka kale uu ka daran yahay
عمر فينيش او كهدليه كلان لغو تاغيريه دولد فدرالك سوماليا او كدعي مغدشا ايا شيغي ان دولد تناسل كسميسي ارمها دورشوينكا اينا حقو ليدهي اني مغا عوضو قدييدا دورشوينكا اساقو حسي اني لدقالامي دونان عدي اسكو دايدا اني قلالاسي اوورتو اساقو سو دليشدي آيات قرآن ايسلا مركاسينا شيغي معارضك مشرحين تاهي وا ان لدلا حلبان مهد سلاد او كجواب اي قرالك فرماجو ايا برتيس فيسبوك اي سو دي قرال كوبان او او جواب اي حدالك عمر فينش كاسو اها سيدتن عمر فينش وحو يرميشي مشرحين تلغو اركاها لغو ديلو عمر وقوري قدبك اهي فهد اي فرماجو كوسو ديبين دولك اسكردك اديغا هكو قبانيني هدي دغا وحمخلا كوغو يالان داد ديلو هكو دنبيي اي دوق يو حارون تا دولة دهوسي قدوميها آتكا تهي اي هالك اسبوع كورون تادو كما قان تهي بيل كيدا اسكبيحي تاسو اولي جيدو ان مالميه لسو دافل لشيغي يي ان آقل كهوسي اي ومدح دكي هاي عمر فينش كورون تادي لغا جاري كدي مركي بيل كي كورون تادي اي بيحي وايين سيكستواها هاتي عمر فينش ايا سي وين او وير ري مشرحين تا اسلا مركاسين وحا لغا ياباسا عدها سو سعودو ان جواب علوس او كلا كلمو مشرحين تا حلك مدحتيني مدى قرنكا لنا عكلا شيخ شريف او شيغي سيرتا كدن بيسي سفر كيسي بايدابو مدحويني هوري صوماليا مدن الشيخ شريف شيخ احمد او حد اه قدوميها ميدوغا مشرحين تحيل كمدحوينها صوماليا ايا شالي قاري مقالة بايدابا يحارون تمام الكوفور قلبيد هالكاسي او سيوين لوغو سودويي شيخ شريف اي وفديو هو قامينو يا ايا وحا لغو ودا ان اي مال ما كسوغنان دونان مقالة بايدابو ايغا او كبلابي دونو الرمو اللي حريرا دورو شوينكا اي اولالها ما داما اي مدى كوبان انغا حكتو قبسو ميدا دورو شوينكا شريف كا ايا حرونتا مدحتويدا كوفر قلبيد كولان كولا قاتي مدحوينها مامول كاسي عبد العزيز حسن محمد لفتك قارين ايو مسؤولين كلا او كاترسن دولة قبلية كوفر قلبيد وفديغان ايا انتا ايكو سوغا يهين بايدا بوحا كولا مالا قادن دونان مسؤولين تا اوغس الرئيس دولة قبلية كا اي قيبها كلا دوان اي بلشدا كواسي او كلا حدل دونا حالة دادالكا ايو مرحالة دكلا قور كاهي اي دورة شوينكا شيخ شريف او حدل كوبان كجيدي اي مناسبة دسودة وين تيسا ايا شيغي انو دالكا قلا ايو مرحالة عصوب اسلا مركاسينا اي مهم تهي ان لسميو ودا تشي لنا عكستا اهي كاسي او شيغي ان اي مانتا او جوغان بايدابو وحا كالي او شيغي ان سفر كودا لحرير حق اوغال او نقوشاد حالة ديگانا دا مامول كاسي اي سيدي اي دولاد قبلايدكو او قادن لحايين موقف ادك او كو ادن حنانك دورشاد او سعود ديار گرو جيدو او قند بنتي وحا او عرب كو ادكي اي ان حلقان اللو باهن يهي ان وحكستا لغو دميو جوي نباديت ايادا او لغا باقسان ايو تفراروخ اسلام مرايو ودا تشي ايا تلو وداك سفر كشيخ شريف اي بايدابا ايا ايمان ايا حلي اي شالي مشرحين تا معارض كا اي سو سارين والمرتيات كو ادن ارمها دورو شوين كا او مدوين كي دن بي اي كموجين ايا ولا عادو حوغن تكستوا معارض كا او هقامي شيخ شريف شيخ احمد ايا اموقضا mid xuluf faysi cusub la sameeynaa madaxda maamulada dalka kaasi oo uu qayb ka yahay safarka uu shalay ku tagay caasimadda ku meel gaarka ah ee koonfur galbeed dhinaca kala dowlad ka tirsan Yurub oo Soomaaliya ka cafisay deyn gaaraysa 306 milyan oo dollar dowlada Faransiiska ayaa ka cafisay dowlada Soomaaliya deyn lacageed oo gaaraysa 306 milyan oo dollar kadib heshiiska dhacay shalay magaalada Muqdisho heshiiskani ayaa waxaa Muqdisho dowlada Soomaaliya u saxiixay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale iyo halka dawladda Faransiiska u saxiixay safiirka dawladda Faransiiska ee Soomaaliya Kenya Alian wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa saxiixay kadib uu waramay warbaahinta qaranka wuxuuna sharaxay muhiimadda ay noo leedahay heshiiskani Faransiiska waxa waaye waddankii afraad ee lacagta ugu badan nagu leh waddanka koowaad waa Mareykanka waddanka labaad waa Ruushka halka kan saddexaad ay yahay Talyaaniga Faransiiska wuxuu nagu lahaa lacag dhan 506 milyan oo wuxuu yiri maanta 306 milyan oo kamid ahay oo naga cafiyay ayuu yiri wasiir Beyle wasiirka maaliyadda ayaa hadalkiisa ku daray in lacagaha soo haray lagu heshiiyay in muddo 3 sano gudahood ah hadii Soomaaliya ay deymo kale qaadan laga cafin doono hore Soomaaliya waxaa deymaha ugu cafiyay iyo hay'adaha dhaqaalaha caalamka waxaana talaabada Faransiiska ugu cafiyay Soomaaliya lacagtani ay ku timid dib u habeyntii maaliyadda gudaha